الرحمن الرحيم هل كان يواتلفشن كعالمي جا يونيفرسال ستوديو و لندن برنامج كونا و برنامج كمدة برنامج جدا هات كده هاتان يونيفرسال تدبات كي بعدها يو كله و انو كسو قادة نقضب كان نسلان نهلو وداغ قدهان بدا وضياشا يونيفرسال اندو والبا انتين لسعوتي وحا هوشو اي اهيد مدي رد اللساري ارمها دورشو ينك الصومالي يو اشا لغوها يكواس و اسمان دافر بدن يو وقتيا بدن لغولو ميقاب كي يسيد اللي سفهم لها dalka Soomaaliya waa dal ka mid ah dalalka ku yaala geeska Afrika laakiin bulshada degan ay bulshooyinka caalamka ka dhiga adag tahay ayna ka dhib badan tahay marka loo fiiriyo xagga isfahamka iyo wada qabsiga iyo in hore loo wada socdo arrinkaas waxaa lagu ogaaday oo marqaatigeedu uu noqday murugma rugti iyo iska daba wareegii 30kii sano ugu dambeeyay kadib markii ay dhacday dawladdii dhexe 1990kii wixii markaa ka dambeeyay xaaladu ma aanay qumanayn waxay ahayd in la isfahmo oo la isu yimaado oo dalka iyo dadkaba loo danayo laakiin taas uma aanay dhicin qabiil iyo qabiil ayaa loo kala baxay iyo dana gaar ah taasina waxay keentay waqtiga inuu dheeraado oo 30 sano oo la soo dhaafay xaalku aanu wanaagsanayn iyadoo waliba waqtiyadu ay kala duwanaayeen 1990kii ilaa 2000 xaalku ma wanaagsanayn dagaal oogayaal ayaa meel walba ciidan la fadhiyay qabiil taasoo aafeeyeen dalka iyo dadka dhib badanna u geystay dhul badan oo muraayad ahaana mugdi ka dhigay 2000 ayaa la isugu tagay magaalada Carti ee Jamhuuriyadda Djibouti si uun wax loo yeelo ama wax loo maareeyo waxaa lagu heshiiyey wax lagu tilmaamay inay xal yihiin oo xaq ahayn oo ah 4.5 iyo qabiil in wax lagu qaybsado taasoo iyada lafteedu noqotay xaalad aan qumanayn dad badan inay ka dayriyeen deeriyada ay deeriyeena ay maanta ay markaa muuqato marka laga soo bilaabo 2000 iyo carta heshiiskii lagu gaaray saddex dowladood oo ku meel gaara iyo laba dowladood oo federaal ah ayaa iminka la maraya 2020 doorashadan iyada ah waxay ahayd inay dhacdo horaantii sanadkan 2020 laakiin ma aanay dhicin muranno dheeraaday oo maare loo waayay ayaa dhexmaray guud ahaanba marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa kulamo kala duwan isugu yimid iyo gobolka Banaadir isfaham darro ayaa jirtay ay isfaham waayeen dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar taasina waxay keentay intaasoo shir in la isugu yimaado magaalooyin kala duwan laakiin waxba aanay ka soo naasacadaan waxay u muuqatay muqdisho in mar lagu kulmay oo go'aan lagu gaaray 17kii September 2020 baarlamaankii Soomaaliya 26kii September 2020 oo ansixiyay kaaliftiisa oo la islahaa hore ayaa loo soconayaa ayaa dib u dhac ku yimid mugdiyo badan ay yimideen kadibna dib loogu laabtay isagii laftiisii iyo kulan kale oo wada tashi ah oo ka dhacay bishii February magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed markii iminka ay magaalada Muqdisho isugu tageen bartamihii bishii May ee la soo dhaafay maamul goboleedyada iyo waliba gobolka Banaadir iyo waliba dawladda federaalka arrinkana loo xil saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu idmaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay u muuqatay kulamadii ka dhacay Muqdisho in qalinka lagu duugay 27kii May heshiis loo wada dhayay taasoo ay u farxeen oo ay isu cabtumeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyagoo arkayay isqabqabsigii iyo murankii iyo marumaarugtii inay meesha ka bixi doonto iyadoo arrimahaasu ay jiraan ayaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd waxyaabihii lagu murmay qaarkood in dib loogu laabto taasoo keentay maamul goboleedyadu liisas inay soo gudbiyaan federaalku liiskii inuu diyaariyo liisaska laftooda muranna laga keenay laakiin aqritaankii ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Roble uu ku guuleystay inuu haddii ay tahay doorashooyinka labada aqal iyo ta ka dambeysa ee madaxweynaha dalka aan la ogeyn cidda ay noqon doonto iyo waqtiga la qaban doono intaba maadaama doorashooyinkii kale iminka la isu diyaarinayo waxaa laga dhawaajiyey maalintii la heshiiyey ee 27kii May maalinteeda kale oo ah 27ka bisha aynu ku jirno ee June in tababarku u bilowdo guud ahaanba guddiyada kala duwan ee rag iyo dumar ee la doonayo si quman oo qiimo leh oo dhexdhexaada oo cadaalada oo laga fiirsaday inay u maamulaan guud ahaanba doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada haddii tahay aqalka sare haddii tahay aqalka hoose maalmihii ugu dambeeyey xuslin xoog leh iyo orod iyo isbarbaryaac ayaa ka socday guud ahaanba dalka Soomaaliya qoliyo badan oo dibadaha jooga ayaa gudaha tagay qaarkood ay wax doon yihiin qaarna ay dad wax la doonayaan kuwa gudaha ayaa wax doonaya qaarna dad bay wax la doonayaan xaalku ma qumana maanta oo June lagu jiro bartamaheedii waxay u muuqataa labada isu xigtaa dad inay aad isu necab yihiin marka la fiiriyo raadsiga kuraasta baarlamaanada ee markaa la doonayo in gobollada laga soo baxo rag iyo dumar ayaa jiray baarlamaanadii lasoo dhaafay kusoo laalaabtay kuwa oo weli hamigu uu ku jiro ah kursiga inaanay bannayn oo ay reerahooda matalaan hadday ogol yihiin iyo haddaysan ogolayn kuwo kale ayaa jira rag iyo dumara bannaanka isa soo dhigay oo musharaxiin ah oo iyaguna garab ka haysta isla qabaa'ilka ay ka soo jeedaan oo doonaya gobollada marka la tago inaan la marin oo aan la dardarin oo ay doonayaan inay xildhibaano noqdaan su-aasha hadaba taagani waxa ay tahay
reer hebel kasii reer hebel hal xil dhibaan ayay leeyihiin iminka qof baa ugu fadhiya kursiga rag ama dumar ciduu doona ha ahaado laakiin kuwo kale ayaa jira oo kursi walba ilaa shan ilaa lix ayaa u hanqal taagaysa waa marka aan leeyahay labada laba isu xigta ayaan is eegi karin oo markaa iyagu noqonaya inay wejiga isu dadbaan oo qof walba uu leeyahay kan inkaaraa ku dhacdo iyo arrimo lamida waxaay la yidhi haddii qiiq baxaayo dab ayaa shidan dad badan ayaa qaba oo soomaaliyeed oo kala da'a kala aqoona meelo kala duwan jooga in xildhibaanada imanaya maadaama doorashadu qof fiicood aanay ahayn inay dhici karto in jeeb la adeegsado taasoo ka dhigan in waxdheef markaa uu yimaado oo la yidhaahdo hebel iyo heblo waxdheefa lagu soo saaro iyadoo dadku ay qabaan fikirka ah sida loo kala jeeb buuran yahay in markaas ay dhici karto fursadda in loo helo cid soomaaliya oo sheegi karta male xildhibaan hebel intaasuu haystaa laakiin xildhibaan hebel ganacsata ayaa wadata xildhibaan hebel siyaasiyiin ayaa wata xildhibaan hebel waddamo dibadda ayaa wata iyo xildhibaan hebel isaga ayaa deyn qaatay iyo arrimo la mid ah ayay dadku isla dhex marayaan laakiin annagu ma ogin oo taa ma rumayn karno mana beenin karno waxaa hubantiya in shakiga badan ee jira uu keeni karo culays badan inuu yimaado marka laysugu tago maamul goboleedyada arrimaha kale ee jira waxay ahaayeen horey waxaa loogu ballamay oo heshiisyada ku qoraa magaalo madaxda markaas maamul goboleedka iyo magaalada labaad waa laba magaalee maamul goboleed kasta in lagu dhigo doorashada laakiin waxaa dhici karta sida muuqanaysa inay dhici karto inay maamuladu ay jecel yihiin in markaas hal magaalo laga dhigo taasoo iyada lafteeda iminka aanan xaqiijin karin laakiin aan ogaan doono sida markaa loo daayo sida ay noqoto oo ah sida ugu habboon oo markaas ay lagama maarmaan noqon doonto gobollada waxaa ka socda marka la fiiriyo olole ballaaran oo dad badani ay leeyihiin waxaynu nahay musharaxiintii qalabka warbaahinta ayaan ka daawanaynay rag ilma adeera oo isku magaalo jooga oo labaduba ay kala xudxudanayaan marka la fiiriyo dhinaca gobolka ay ka soo jeedaan aniga ayaa kursiga ku fadhiyi jiray iigu celiya iyo aniga ayaa cusub oo ka waxtar badane aniga hallay doorto daawadayaal waxaa kaloo ayaan darra ah inay muuqato baarlamaanka dalka soomaaliya dadka fadhiya marka tiro yar laga reebo oo rag iyo dumara oo aan badnayn intooda badan inaanay ahayn rag iyo dumar madax bannaan oo ay ku daba fayshan yihiin ama ay daba taagan yihiin siyaasiyiin iminka jirta iyo kuwo hore u jiri jiray arrintaasina arrin wanaagsan maaha maxaa yeele member of parliament wuxuu matalaa shacabka laakiin ma matalo hal shaqhsi oo uu markaa ku siyaasad yahay waxa ayaan darra ah rag iyo dumar baarlamaanka soomaaliya muddo ku jiray inay yihiin oo aad maqlaysid siddeetankaa xildhibaan hebel bay taageersan yihiin boqolkaa xildhibaan hebel bay taageersan yihiin arrintaasina arrin eedana ugu jirto dalka iyo dadka midna maaha maxaa madax bannaanaynta u diiday waxaa u diiday mar haddaysan qof fiicod ahayn oo qofka aqoon iyo karti iyo dadnimo iyo diin aan lagu soo dooranayn in qarash lagu bixinayo inay u muuqato marka qarashka lagu bixiyana cidda ku bixisay inuu markaa uu noqon doono mid isagu ka amar qaata kaasoo aan reerka iyo gobolka uu ka soo jooda midna aan matalin intaa waxaa dheer culaysyo kale oo jira oo ah haddii galmudug ay tahay oo kale waxaa laga rabaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka galmudug inay iyagu noqdaan kuwa ku mashquulaya siyaasadda galmudug iyo xildhibaanadeeda laakiin waxaa dhici karta dad iyagu ganacsata oo muqdisho jooga ama jubbaland jooga ama koonfur galbeed ama puntland ama hirshabeelle inay dhici karto xildhibaanada galmudug ka imanaya lacag inay ku bixiyaan taasoo iyaduna jahawareer u muuqata xildhibaanada ka imanaya dhinaca puntland waxaa dhici karta qolyo muqdisho jooga ama imanaya jubbaland oo ay ahayd jubbaland inay iyadu maamusho arrimaheeda oo ay u madax bannaanaato inay dhici karto si la og yahay si aan la ogeynba maamul goboleedyada kale iyo ganacsatada kale iyo siyaasiyiintu inay ku bixiyaan oo ujeedka ugu dambeeya muxuu yahay guriga ummadda ee aan ka fogeyn taallada sayid maxamed cabdulla xasan ragga iyo dumarka soo fadhiisanaya inay noqdaan kuwo ka amar qaata kuwa lacagta ku bixinaya arrintaasi hadday dhacdo waa ayaan darro arrimahaasi oo dhan waa arrimaha aad nala wadaagaysaan daawadayaal adinkoo qaarkiinna aad tihiin dad xoogaal u ah waxyaabaha socda ee dhacaya qaarkiinna ay dhici karto inaadnan xoogaal u ahayn laakiin ra-iisul wasaare injineer maxamed xuseen rooble dadaal xoogle ayuu sameeyey culaysyo badan ayaa soo koraya su-aalo badan baa la weydiinayaa taleefanna badan baa u imanaya qoraallo badanna baa u imanaya oo ay ka mid tahay waanala ka tegey looma dhamma waana la dardari doonaa balaayaa soo socota iyo arrimo la mid a arrimahaasi oo dhani waa arrimo ay tahay dulqaadkeeda inuu yeesho inta uu ka dabaalanayo xaalkuna uu markaa dhinac u dhici doono ra'yigaaga ka dhiiba siday kula tahay weliba ila wadaag xildhibaankaagii kuu fadhiya baarlamanka haddaad tahay daawade rag ama dumar inaad ila wadaagtid inaad taqaanid iyo haddii uu wax u taray bulshadiisa iyo haddii aanu u tarin intaba telefoonka ugu horreeya ayaan jeclahay markan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhoweynayaa magacaagii halkaad joogta walaal magacayga doctor axmed doctor yuusuf axmed aa la yiraha waxaan joognaa magaalada nairobi haye kala hadlaya cagmadhige aad baan kuu soo dhoweynayaa
fikirkaaga xildhibaanadan loo xuslinayo iyo doorashada ka waran xaalkaas? Xildhibaanada waa run, xildhibaanadu waa xildhibaanadii Soomaaliya waa dee xildhibaano, laakiin welwelka badan oo adiguba muujinaysayba uma dhaqabtaa. Waysmisa xildhibaano aad iyo aad maaragtay muddo dheer ku jiray shalalka haystay oo 20 sano iyo saxba jira wax ka badan joogay shilka oon ogolayn inay maaragtay dadka u banna oo ku dhow inay boqoran naqdaanba oo maaragtay casta laga bilaabo ilaa hadda ku fadha kursiga oon dadka jaanistiinay dad iyo deegaan aan matirin dan aan kalahay ayaa horta xildhibaanada. Marka runtii waxay ahaan lahayd in dad isbeddel yimaado oo ummadda Soomaaliyeed weji cusub ay maaragtay baarlamaanku yimaado si loo helo dowlad cusub iyo dad cusub iyo vision cusub oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay jihadaas u wajaha aad baa loo danaynayaa. Laakiin welwelka adigu hadda ka dhawaajisa waagaag doctore, markaa fiirisa adiga matalan deegaanka aad ka soo jeeda asal ahaan dabcan doorasho ayaa ka dhacaysa, ragga wax maamulaya ee ku matalayana dabcan qaar baad ka garan kartaa, maxaa kuu muuqda markaad fiirisid? Wallaahi welwel badan baa ii muuqda. Ani waxaan kasoo jeedaa reer Shabeelle fara badan oo maaragtay jooga ayaa jira oo muddadaa dheer joogay, san horuu ka dhawaajiyaba oo ku sigtaba maaragtay iban xataa dhacda dad dhintay iyo dad xildhibaano hore oo muddo dheer joogay iyo xataa qayb dhinteen oo wiilashooda lagu wareejiya jira, qayb sida fiida kaastar oo kalaa joogaa jira, qayb aan dadka deegaanka matirin baa jira, qayb xoola iyo maal lahaa jira oo maaragtay hantidooda ku ilaashta aan ma jeclayn inay dadka u banneeyaan kuraasta. Marka welwelkaasi waa wada jira. Runtii waxyaabaha dhibka Soomaaliya keenaana waxaa kamid ah in ummaddu aysan jaanis isiinin oon dadku aysan wadaagin masarka wadaagin. Waxaa kaloo intaas ku daray Cagmadhige, haddaan ku daro xildhibaanada aan kaaga hadlay oo wasiirra noqday baa jira oo haddana ayagoo maaragtay xildhibaan muddo dheer jooga haddana wasiirra kamid ah oo wasiirra noqdeen oon dadkiiba jaanisiinay oo xildhibaannimada iyo kii wasiirnimada labada isku heysta. Waa laba mushaare af Soomaaliga. Laba mushaare waaye, laba dhuunle waaye. Marka haddow in wasiirnimada ku ekaan lahaa waxaa imaanaya xildhibaan kale oo dadka iyo deegaanka iyo constituency-ka soo jeeda mid kale ayaa la heli lahaa. Waa ku salaamayaa. Marka intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in isbeddel ka yimaado oo dowlad kastoo dhan isaysan wasiirada ku soo darin calaaqalli inaysan wasiira ka dhigin xildhibaanada. Waa ra'yi wanaagsan doctore, aad u mahadsantahay. Waa ku faraxsanahay in barnaamijka qofkii ugu horreeyay aad adigoo wax garada aqoonyahana. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhige, waa ku salaamay. Mid lamid aan kuusoo gudbinaya, magacaaga halkaa joogtid? Magacaygu waxa Axmed Maxamed Axmed oo jooga waddanka la yiraahdo Cyprus. Aad baan kuu salaamayaa. Griiga kama fogid, xaaladda waa sidee? Soomaaliya siyaasadeeda ma la socotaa? Aad iyo aad waan la socdaa. Weli waxaa ka mid ah dadka dhalinyarta mar dhowr maxaa haynaa walaalo, dee waxa dhibka taagan waxa oday mar oday aan ugu taagan, mana waxaan ugu taagan siyaasiin oo colool shaqeystayaal ah oo weligood oo meesha rabeen dhalinyarta u baneen u baahneen. Markii aad sharxaysay xaggee ayaad iska soo sharaxday dhibkuna xaguu kaa gaaray? Waxay ii gaar dhinaca odayaasa marka ugu horeysay odayaasa. Aad iyo aad waagaag waan ka xumahay. Cyprus ayuu joogaa, waa nin dhalinyaro oo hami lahaa, laakiin Cyprus uba yimid markuu arkay xaalku inaan uqumanayn, oo wuxuu leeyahay odayaashii iyo siyaasiyiintii baa dhibaato iga soo gaartay. Dabcan wuu igu soo laaban doonaa biidnillaahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhige ii waran. Aad baan kuu salaamayaa walaal, waa fiicanahay. Magacaaga halkaa joogta soo dhawow? Aniga waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ayo, magacaaga? Magacayga Zahra Maxamed. Zahra Maxamed, Muqdisho aad joogtaa, waa la socotaa xaaladaha iyo diyaar garowga iyo orodka maamul goboleedyada diyaar garowga? Rag badan baa sharxan, dumar badan baa sharxan, kuwa hore u joogo inay joogaan raba, kuwa raba cusub inay bedelaan. Xalkaas waa sidee markaad magaaladan fiirday? Cagmadhige, horta waxa waa aniga xilaanka waxaan jeclahaa inaan u baneeyo dadka ma fahamtay? Si fiican waa hadli kartaa. Waxaan kuu sheegayaa ha Soomaaliya cidna uma maqna, ceenna uma qodno, Ilaahayga subxaana qaadir ahaa hale hala baryo.
وصحوه إلهي وبرينا لكن أديك مركب فيري سيديار قروق دورشادة ما حاسلادة ما حاسيريا شلي وحا يونيفرسل كهلا يتوحى وعباداي وقلها إلا يهد بونتفاكتيا نلوزي سي ميسويا ودهاي هيا أنا وحوة هدا مالينا أو ريض آنا ومساكين آنا مضحلينا إيا سياسيين تينا نومات مقنا وح نومقنا مجلسو وضي وح كستوحة إيوطرا وذا دلا مكة عام أو وحبو مطهان محا آمسي محا فتيسي سيادينتو محا فتيسي أنا ذكا سنقوهيسا وح قال قبل اللي كتسيروه وح قال وحيو سميروه وبكير لا كسر الروح. وهاك أديك حلبان كاجا هذا برلمان كفرديا. وقت جي سي سي دمانة يو يو كوا كلور ربع إنا حلبان كونو غدا. ده كم كتغنى؟ أنت ما أحسن بقى. هيا. أنا الوقت أنا أطلع حورة ما ينامو كذا. ها. وده كانوا وده قصة هذا إيوان لا. طب مريض اللي كتب لنا وافيري وده كان وقصة وح بانصير بس إنا إلى هيبريو. adoo ma tantay ilaahay wa baryana baryada ebana kama daaleyno adoo muqdisho joogo ka yimid mareykanka waxaan ku rajaynayaa wax fiican inay indhahaaga arkaan iyo dal barwaaqo iyo dad nabada iyo dal nabada laynka kale ee telefoonka assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaamu raxmatullaahi wa barakaatuh aad baan ku soo dhaweynayaa magacaaga halka joogto walaal wa abdulla hasan abdi oo oo jooga degmada balad xawaa gobolka gado oo balad xawaa joogta barnaamijka la socota waa sidee diyaar garowga reer balad xawaa ayagu doorashada ma ogihiin ma la socdaan ee akta haji markor waa maadsan tahay ee doorashada si aad baa loo isha loo haya social media iyo idaacadaha iyo dhamaan dadka way u dhagtaagayaan wayna u diyaarsan yihiin inay doorashada la socdaan ee aad baan looga hadalayaa waana dad inta badan update ah oo la socdo waxyaabaha filaa Soomaaliya hadba warqada ka soo baxayso social media ay kala socdaan dadka aadiyad marka reer balad xawo marka aad fiirisid oo doorashada ay la socdaan sida aad sheegaysid ee dabcan xildhibaano ayaa jira la dooranayo mar dhaw ee kadibna madaxweynihii baa la dooranaya ee ayagu marka ay taageersan yihiin adislada adigu waa ku jirtaa dabcan laftaadu balad xawo joogtaa ee walaay dadka rajadooda ma xumo ee anoo kale inta badan dadka Soomaaliyeed rajadoodu waa 100% qof walba wuxuu ilaahay ka rajaynayaa inay soo baxaan xildhibaano u naxaya dadka iyo dalka iyo dadka umada Soomaaliyeed wax horumarkeeda ah xildhibaanka talinayo inuu soo baxo baan rajaynayaa inta 100% dadka rajadooda way fiican tahay haddii kale rajada ilaahayna lagama qoosto qof walba macnaheedu maanta wuxuu jecel yahay in wadaniga oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanayo inuu xildhibaan ku soo baxo oo laaluush qaadanaynin oo calooshiisa wadan shisheeyo aan lacag ka qaadanaynin inuu soo baxo وقف البر الصومالي ما أنت منك كواهيا وإلهي نتني إذا برجع لجر رجينيا رجدي إلهي لجر مقصتو ودن كان صدّن صنو ببرسنا حالات حب أنت بدن كسيو تري وودن هذا صوب كمان يو هل دبان كصوب بحيو ما أنت ها بهين هاي هل دن ودن ششيا أنا وش قيني وودن كيسو وش قيني يو وهذه العكس تلاش يو ودل كيسو لما رح نبابين يو أنا وش قيني إنه صوب بحه ubuntu Soomaalida rajaynaysaa waynu ku rajaynayntahay waana soo bix doonaa insha Allah ta'ala qof walbana inteedun buniyadu ku haya ugu dambeystii xilibaanka iminka idin matala daatiin reer balad xawo ama aan iraahdaba reer gado xilibaana idin matala waa sidee xaaladoodu kalsooni intee leeg baad ku qabteen walaay runaantii arintaas waa arin aad ugu adag gobolka gado marka la fiiriyo dhanka dawladda xilibaanada inta badan laga soo doorto waxaan aragnaa gobolada kala xilibaana tagayo oo mashruuc horumarineed geynayo dadka la fariisanaayo barnaamijyo isu soo bax sameynayo dadka la hadlayo laakiin qasatan gobolka gada marka la eego arintaas waxaad moodaa in hooga nasiib darro xagga dhanka xildhibaanada ee gobolka gada ka haystay inta badan marka wadanka dhanba soddon sanaba iska burbursanaado oo caqabado fara badan iska soo jireeno oo siyaasado kala duwan la soo maro laakiin waxaad moodaa kuwa haddana matalaya in hooga wax uu ka gaabiyeen gobolka gada wax qabadkoodi ma aragno maanta MCHJ iyo isbitaalo xildhibaano sheeganayo waa dhisnimo soo ku faanayo social media ka soo bandhigay inta badan hadda anaga lama soconno mana u jeedno taasna waxay ka mid tahay darada gobolka haysato hadda xildhibaanka soo baxaya maanta ama gobolka gado soo baxaya ama degmada balad xawo soo baxayo kulayaan waxaan kula dardaarmi lahaa 4 sano oo fursad helo in la helo taariikh laga qoro
haddii maanta xildhibaanku uu hal MCH oo free ah degmada u dhiso taariikh isaga u qormayso weey waana wax umada ay macnaha mar walba isaga xaq Ilaahay markii laga soo tago oo ajir iyo xasanad uu Ilaahay ka siinayo laakiin umada dadeedo aad iyo sharaf buu ku yeelanayaa xildhibaanka maanta wax qabta marka kuwa maanta soo baxaya waxaan kula dardaarmayaa inay wax qabad dhab ah oo birri lagu amaan karo su'aasha haddii ay weydiinayso birri dad baa la weydiin doonaa 4 sano kadib waxaan ka rajaynayaa marka inay jawaab cad ka bixiyaan arrinta idaa kale aad iyo aad baa maantay adigoo jooga balad xaawo gobolka gedo ee dalka Soomaaliya leenka kale ee telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh waaleykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh cabdi xaaj waq salaam midla mid ayaan ku soo gudbinayaa magacaaga halka joogtid abdulqaadir jaawci faaliida waxaan joogaa wadanka Ireland soo dhawow ka waran diyaar garowga iyo doorashada iyo arrimaha hadda soconaya wallahi cabdi xaaj oo aniga hadda muddo buu ka horanka imid wadanki oo aan ka soo noqday marka maasha allah horta dowladdii aan ka jirtay ee faalaha aad buu fiicnaa maasha allah waa la dadaalaya laakiin dhibaatadu waxay ka timid xawaay xagga odayaasha odayaasha maxaa loo saluugayaa waaba fiiri magaca oday marka la yiraah waxaa la filayaa wanaag iyo sulux iyo cadaalad iyo daacadnimo maxaa ku dhacay ayaga xaggee laga haystaa waxaa laga haystaa nimanka ordaya xildhibaanada sasamaya ayaa niman ah nimankiina wax koobaan rabaan niman dadku jaanisiinaay maaha aniga muddo soddon sana wadanka maqnaa hadda markaan ku laabtayna waxaan damcay inaan wax ka fiiriyo bal aan siyaasadda wax ka eego hoosaanka istaagiy meel aan ka kala buway nin walba meel baa u xeran ma runbaa arrinta ku saabsan adigoo dalka muddo ka maqnaa marka aad ku laabatid adoo isle dadkii asxaabta iyo dadkii dariska iyo dadka isku haybta eedeen baa kusoo dhaweynaya siyaasiyiinta inay wejiga ku dad badiyaan iyagoo isle hebel muddou maqnaa xildhibaanu rabaa ama wasiir arrintaa ma jirtaa aad iyo aad anaa arkayba indhahaygaama ku arkayba xildhibaanka ii matalay ani meeshaan ka idi ha waan u tegi waaye xataa wuxuu telefon baan ka waayay xataa waa iga qaban waaye marka hore isuga qabta ayuu yiri hadabad waa igu dhegeystay telefonka marka ilaahay ummadda soo hanuuniya anigu saaamin aadan ku salaamayaa aadan ku salaamayaa nin xoogaa labaa tahay dabcan aadan ku salaamayaa leynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh wariye cagta xaaji iyo bahda universal iyo daawadayaasha aad baan idiin salaamayaa maasha allah mid lamid aan soo gudbinaynaa magacaaga halkaa joogtid walaal magacaygu waa suldaan maxamed cabdulaahi waxaan joogaa magaalada miirjicley gobolka gelgeduud galmudug magaalada maxaa la yiraah miirjicley waa magac cusub yaa ma maqal weli kaas waxay ku taalaa galgeduud waa galmudug aad iyo aad u dhowda soo dhawow ka waran barnaamijka waxaa doorashada dad baa u diyaar garoobaya xaggiina galmudug maalmahan waxaan daawanayay rag xildhibaano raba oo wareegaya degmooyinkii tuulooyinka oo dadkii la kulmayay meeshiina ma yimaadeen wallaahi wariye cagta xaajiow haddaan taas ka hormaro oo aan horta wax yar ka hadlo doorashada ha annaga si qaasa xildhibaanaha igu matala federaalka anigu waxaan ku jiraa dadka inta badan ay ku dul fadhiyaan xildhibaano shaksiyaada in badan ilaa carta ilaa hadda ay weli kursigoodii ku fadhiyaan olola badanba ma galaanba kuwa nagu hadda waxaa arkaysaa kuwo wareegaya oo deegaanada tagaya kuwaas waa dadkoodii ka cabsa somaliya xaqiiqda haddaan abaarno wariye cagta xaaji waa ka warqabtaa soomaaliya waxa ka jira doorashada sanadkii hore oo kale 2016 dhacday maantay waxaa nasiib daraa in doorashadii horta soo laabato ilaahay taasoo kale nooma sii celsho waxaa ahayd doorasho ka duwan doorasho macquula maahayn waxaa dhacday kushubashadii ugu weyneed waxaa la sameeyey qof kasta waxa uu samayn karay waxaa nasiib daraa haddana maantay in xildhibaankii maanta intaa xilka soo hayay ilaa carta soo hayay aan maankata la dhihi karin maxaa noo qabatay inta kusoo fariiso dhallinyaro haddaan ahay ma awoodna adhana maxaa noo qabatay maxaad dalka u tartay maxaad bulshada u qabatay maxaad nagu soo korinaysaa waxaa taas lamid a xildhibaanka maanta tartamaya wuxuu u bahan in su'aal aan weydiino oon ana maxaad noo qabanaysaa maxaa ku tartamaysaa xaqiiqda haddaan abaaro ma jirto wax ahdaafa oo lagu tartamayo keliya nin kasta shaqsi baa wata xisbi baa wata xisbigiisu wax u raadinaya ergadii markuu u yimaado odayaashii laftirkoodii lacagay ka qaadanayaan ninkaan kursiga waa gartay beri ka maari su'aal ma weydiin karta waxaa dhacday mararka qaar ka dhallinyar ahaan anigu muqdisho waxa kusoo bartay in badan joogay haddaa shaqo soo heshid maanta dowladda waxa u baahanta damin in xildhibaanka xatar ku damaynan diido ku matalayay marka ololahaas horta deegaanka naga kama jiro waxaana ugu wacan dad inta badan kursi iskaga fadhiyayba
waxa dadkii dhamaa doorashadii anagu waa ka niyad nacday waa ka niyad jabnay balkiyo boqol waa gaag marka la fiiriyo dhusumareeb oo kale dabcan odayaal baa imanaya tobabar baa 72 jira bisha ka bacdi guddigyadii baa tegaya dhusumareeb miyaadnan kulan ballaaran ku qaban karin haddaa tihiin dhallinyarada oo miyaadnan odhan karin waxaan doonaynaa inaan la kulanno odayaasha la soo xulayo oo maamulaya doorashada yaa idiin diidaya xaqiiqda cagta xaajiya waa runta oo dhallinyarta horta inay inta midowdo ay ayaga yidhaahdaan ay yidhaahdaan odayaashii iyo xildhibaankii labadiiba la xisaabtaan odayaashii dhahaan inaan su-aalo weydinno xildhibaankii inaan raadinno laakiin taas waxaa ka horeysa maanta dhallinyartii laftirkooda la ka ilaalinayaaba ayagaa nin kasta ninaa ilaashanaya nin kasta ninuu albaab ugu xiran yahayba dhinac kasta maanta odaygii waa la mid dhallinyaradii waa la mid labadii ilmadeerka maanta iskuma soo bixi kara xilliga doorashada marka la gaaro anke waxaa dhacda mar qaar inay gacan ka hadal bulshada dhex marto marka maanta ugu dambaystii ma sheegi kartaa xildhibaanka muddada dheer meesha fadhiya iyo kan hadda ololeynaya magacyadooda ilaa waxaad tahay nin xaqula waa muwaadine aniga xildhibaanka hadda imatara laba xildhibaan horta ku leeyahay qaas ahaan xildhibaano deegaankiiga markaan ka hadlo xildhibaan senator waa ku leeyahay abuukar axmed xaashi la yidhaahdo ma garanayo wuxuu bulshada iyo dadka u qabtay ilaa hadda wuxuu adigu inaa magaciisa maqasheen caawa u malin macaawa ka hor maxaa kaloo imatisa xildhibaano la yidhaahdo duniye maxamed cali insha allah iyada boqolkiiba boqol waxaa iyadu ku fadhisaa ilaa carta hal xildhibaana ka horreeyey carta dowladdii markii lasoo dhisa hal xildhibaana ka horreeyey intii ka dambeysay iyadaa ku fadhisay marka wax qabasha hadda aan ka rajaynaynana ay noo qabatayna ma jiraan maantana dadka tartamaya ka mid tahay waxaana sidaas si lamida tartamaya xildhibaano kale aan rajaynayn waxay soo kordhinayaan sababto ah qofkii ku soo bixi mahay bulshadii baahi uu qabo iyo codkii baahi uu qabo qof kasta lacag uu wataa odayaal oday buuna codki ka gadanaya beri ka maalin wuxuu leeyay codka waa soo gatay lacagtii aan ka abuuranayaa warta waa ayaan dharo arrintaa ka dhawaajinaysid dabcan fursad baa haysatiin dhallinyaraa tihiin kulamo qabta shirar qabta universal way joogta halkaad joogtaan waxaan rajaynayaa ugu yaraan odayaasha iyo dadka guddiyadu inay dhagaha wax ka maqlaan oo arrintu ay noqoto arrin soomaalinimo oo culayska hadda aad sheegaysid haddii uu jiro inaysan u habbooneyn dalka iyo dadka aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo weliba galmudug jooga laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum alaykum asalaam ha soo dhawow walaal magacaagi halkaad joogtid magacaygu waa colaad waxaan joogaa dalka kenya colaad dalka kenya joogtaa ma la socotaa abaabulka doorashooyinka iyo diyaar garowga soomaaliya aad iyo aad waan ula socdaa cagmadhige haya waa sidee xaalkaas waa sidee maxaa kuu baxay maxaad aragtaa iminka waxay baxay in yacni weli ee socoto arrintii kala gadashadii oo codkii oo ku dhahay qofkii beri anigu waan soo iibsadaa dane adiga xildhibaanka kumatala kenya joogtaa marmar soomaaliya soo ma tagtid waan tagaa mays aragtaan xildhibaankaas hadda yaa arkayba wuxuu ku dhahay aniga shalay waan gartay maantana kub imaadeen odayaalihii bay la hadlayaan sidii dhallinyaratii booskii nifaas mana siinaayo hadda masa dhib badan baa waa dhibaato arrintaa warbaahinta ma kala hadasheen haddaad tihiin aqoon-yahankii dhallinyarada inaan xaal ku qumanayn xaqiiqdii aad iyo aad xataa seminaaro badanaa qabanay insha allah waxaan rajaynaynaa kalkan in aad iyo aad aan ka guulaysano xildhibaanada lacagta ku faanayo oo mar walba dhahay waan soo gadanay marka horena imaanayo odayaalaha xaggooda naga xigsanayo marka insha allah isbeddel weynaa dhacay kalkan odayaasha hadday arrintaasi jirto aad sheegaysid maxay lacagta u qaadanayaan may iska dhaafaan oo ilaahay ka baqaan daniya way fiicnaan lahayd laakiin qofku inuu garashada leeyahy waqti xaadarkaas oo lacagta qaadanaya in alla ka cabsiga jiro markaas waa la qaadanaya maskaxda ma joogto laakiin gadaalka dambe wuxuu ku leeyahy ilaah baan ka cabsanayaa aad aa umahadsanta colaad adigoo jooga kenya waa ku mahadcelin rajaynayna inuu ilaahay qalbigooda soo geliyo aad iyo aad waa mahadsanta adigoo jooga asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu cagmadhige aad baan kuu soo dhaweynaya walaal soo dhawo waa fiicannaha magacaaga kaad joogtid walaal waxaan joogaa jijigaan joogaa deegaanka soomaalida ethoobiya si fiican waxaan kaala soo hadlayaa jijiga magacaygana waa hilaal maxamed cumar waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka doorashooyinka soomaaliya haha bilow hilaal bilow waa ku jirtaa hawada toos okay aad baad umahadsan tahay iyagu horta nidaamka doorashooyinka soomaaliya hadda rajadeeda hadday wanaagsan tahay waa rajada ugu wanaagsan ee hadda haysata wadada tubti waxay haysataa waxaa weeye soomaaliya ay kaga soo kaban lahayd 20 sano burburkii ay gaadhay kaasoo waxaa weeye kasoo gaaray dagaal la sokeeya oo ka dhaca oo kaasoo qabiil salka ku hayo maanta in maaragtay soomaali isku tashato oo tubtii waxaa weeye wadeeqadii saxda ahaa ee shacabka lagu hogaamin lahaa marka waxaan dhihi lahaa go-aanka masiiriga wuxuu ka go-aa waa shacabka waxa cidda goyn karta go-aanka masiiriga ka go-aana waa shacabka dega waxaa weeyaan meeshaa degan ee soomaaliya soomaali meel walba joogto waxay hami hadaf u leedahay inay meel walba joogto
inay waxa weeyaan ka qayb qaadata dib u dhiska Soomaaliya inay maartay qayb ka noqdaan anuu asliyan waxaan ahay dadku oo leey waxa weeyaan Soomaaliya inay noqoto wadan madax banaan oo waxa weeyaan wadamadii caalamka waxa weeyaan loo soo qaramatay jiray oo qaramka laga arursan jiray inay noqoto Soomaaliya isaga oo tahay waxa ay ahayd Soomaaliya wadamada ugu qarisan geeska Afrika markii la yiraahdo waxa weeyaan caawin jiray wadamada waxa weeyaan aanan waxa weeyaan maanta anagana caawiyo oo dadkeena dhibaateysan oo qaxootiyashu ku jiro dhibaateysan caawiyo oo ka mid tahay Saudiiga oo waxa weeyaan wadamada Carabta ay ka mid tahay waxay ahayd wadamada u dhoofin loo dhoofin jiray galeyda iyo badarkan la soo baxna loo iibgeyn jiray bay ahayd waxa maartay loogu qoodin jiray oo maartay si loo bixin jiray maanta in anaga yirna qoodiyaan waxa weey taa waxay ku imaaday isfahan la'aan iyo ismaqal la'aan marka waxaan ku talin lahaa anigu nidaamka doorashooyinka in aqoonyahanka bay hadda u taagan tahay dalka waxba la bartay ummadu waxba baratay waxa weeye dhibaato walba xal baa loo helay oo waxbarasho loo soo wada bartay in dadka aqoonyahanka dalada waxa weeye aqoonyahanka ama waxa weeye dadka aqoonyahanka ee masiirka ummada ka hadli kara inay fariistaan ay u jeen gooyaan xeerarka nidaamka doorashooyinka kaasoo waxa weeye ummada lagu gaarsiin karo adiyad hilal wadiqad saxa oo yaban codkooda codkood si xor ah xalaal ah u soo durtaan adiyad iminka wax fiican baad sheegtay dabcan doorashadana iminka gudiyadii ra'iisul wasaaruhu wuu magacaabay waxa bilaabanaya tobabarkii 27ka bisha ma isleedahay injineer maxamed xuseen roble dadaal xoog leh ayuu sameeyaa iyadoo aan garan karno culaysada ka imanaya dadka qaarkood haanew kulli culays badan uu jiraya qeyrallaasi hadda waxa weyn maamul magaalooyinka iyo ra'iisul wasaaraha waxa weeye nidaam fiican bay isku fahmeen nidaamka hadda la isku fahmay waa nidaam waxa weeye saxa wax la wada ogol yahay unba wax lagu wada dhaqaa waxa la yidhi gacmo iyaga isle soomaali mananay waxa weeye qabiilnaanan wax u eegin oo loo eego yaa taya leh oo ummadeena hogaamin karin loo eego marka culayska isaga hadda waxa weeye gudiyaal badan buu magacaabay qeyr la siiyo wadiiqad fiican buu wadaa waan ku taageersanahay anagu hadda waxa weeye nidaamka soomaaliya hadda wax u socdaan waa nidaamti saxda ee la yaqaanay aan miiska ku wada hadalna noo kaaliya aan wadiiqada saxda wada qaadana laakiin anay hal dhegaysto erayga meeshan uu meesha ka baxo oo waxa weeye shaqsiga la dhegaysto un kaliya inuu meesha ka baxo miiska lagu wada hadlo go'aanka masiiriga uu ka wada go'aa dadka waxa weeye maamul goboleedyada waxay u dhisan yihiin waxa weeye waxay wakiil ka yihiin oo ay wakiil u yihiin shacabka ay matalaan waxa weeye inay mas-uuliyad u soo qaadeen maadaama ay taa tahay in la dhegaysto miiska wada hadalka imaadaan siday wax u rabaan inta la eego haddana dowladda dhexeeda naftigeeda siday wax u rabtana eegto in meel dhexa la iskugu yimaado wada saxdaa jiray la yaqaanay hilaal aada u mahadsantaadoo jigjiga jooga waa ku salaamayaa barnaamijyo kalena dabcan biidnillaahi kariim waa ka wada qaybgeli doonaa daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal studio london iyo barnaamijka arrimaha doorashooyinka laynka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaaga halkaad joogtid magacayga waxaa la dhahdaa maana musuu heliye waxaan joogaa dalka kanada ha codkaaga kor u qaad magaca igu soo celi maana musuu heliye waxaan joogaa dalka kanada ha soo dhawow haye see waa aragtaa doorashooyinka kanada joogtaa waa dhawaa kawar macadka haaji haye kanada jooga haye doorashooyin ka waran insha allah waxaan ku leynaa khayr bashi barwaaqo doorasho xalaal ah aad iyo aad ninka ra'iisul wasaaraha waa nin ilaahay ka cabsoonaya indhiisa ku taallaa gudigiisa wuxuu noo qaban doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo doorasho aan ku wada faraxno dalkana wuxuu galayaa farxad ilaahay maragtaa ka sugna aad baan kuu salaamayaa adoo kanada joogaan iyodiilo fiican ayaad muujinaysaa dabcan dad badanaa kula qabi kara oo reer kanada laynka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cagta xaaji waa ku salaam aad iyo aad mid lamida soo dhawow magacaaga halkaad joogtid waa hagaag daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal haddii uu kaa go-o kusoo laabo ka qayb qaado barnaamijkan ra'yiga iyo aragtida doorashooyinka iminka tababashahoodii lagu jiray gudiyadii la sameeyey tababarka la bilaabayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum waa hagaag daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal laynka kale asalaamu calaykum ha walaal laynka kusoo laabtay iga gooy haye soo laabo haye lagu dhowahay horta qodob mawduuc fiican aad ka hadlaysaa caawa waan kaaga mahadcelinaya fursad aad noo siisay universal tv teamka mahadsanid inaan fikirkeen meeshaan ka dhiibano wixii aarahaan isqaafsano dhallinyarada soomaaliyeed aan idinkaga mahadcelinayna aad iyo aad soo dhawow
horta doorashada sanadkan waxa waxa laga yaabaa horta alxamdulillaah sanadii hore waxa waa stage waxay ahaan jirtay odayaal gacanta ku han jiray oday lagu heystaa oday oo gacanta ka saari jiray odayga uu qor jiray waa isku dhamaatay waa stage kor qad xogaa ya in si fiican aan ku maqlay stage waxa la soo gudbay oo ha sidaa u hadal stage kale waxa la soo gudbay oo ah in oday wax qoro oday waa laga soo gudbay haddana erga la keen kontona la dhigi jiray haddana waxa la soo gudbay waa boqol waa fursad fiican ay noo tahay odayaal waxaa jiray oo labaatan sano soddon sano ku dhawaad ku fadhiya kursiga ani ahaa tusaale ahaan ninkii uguma tala kursiga wuxuu ku fadhiyaa muddo carta ilaa hadda asaga ku fadhiya wuxuu u haystaa kursiga inuu boqortooye yahay oo keligiis si uu leeyahay waa la tartamaa maanta haddaad dhahid waxaa waaye salaanta islaamka ta kama qaadayo waaba isdagaalaysiin ma la hadasheen intaa su fadhiisteen aqoonyahanka dhallinyarada hooyooyinka uu matala ma yidhaahdeen ka joog adiga maahe qof kalaan keenaynaa weli ma tiraahdeen hadalkaas aad iyo aad toddobaadkan lasoo dhaafayaan shir waxaan abaabulnay oo kursigaas matalaadiisa dhabta ah tursi in matalaad noo adeegto dhaba inaan rabnay inaan ka hadalno odaygii wuxuu yidhi ha muxuu yidhi wuxuu yidhi ma layla tartami kara kursigu waa anaa ku fadhina alaad in kugu matal dhallinyaratiin waxba ma ogidiin marka waxaan leenahay horta sanadkan sanadka dhallinyarada waaye waa ugu mahadcelinaynaa dowladda iyo dadaalka fiicanaan socdo odayaasha rajadooda waxaan u baahannahay anaga kursi noo adeegan u baahannahay kursi maa lagu adeegto lagu shaqaysto dadka maxay xildhibaanimada u jecel yihiin kula taha maxay dadku xildhibaanimada u jecel yihiin rag badan iyo dumar badan baan aan ka aragnaa warbaahinta oo aad u jecel inay xildhibaan ahaadaan maxaa meesha ku jira islada yaa waxaan isleeyahay waxaa waaye fursado badan oo odayaasha kursigu ku fadhiyaysan ku adeegan oo u arko ninka dhallinyarada ah ama dumar ha noqdo ama haween ha noqdo oo rag ha noqdo inay u arkaan fursada inay ku adeegi karaan yaani sida badan oo furan ninkan uusan arkin oo dadkan u muuqda aad iyo aad marka waxaad isleedihiin sanadkan dhallinyaro nin ahaad keeni doontaan ama gabar dhallinyar sanadkan nin dhallinyaraan wadanaa waxaan u baahannahay matalaad dhab ah noo adeegto annaga noo shaqayso nan hagno odayaashii dhaarsanba odayaashii hore oo samadnabadoonadii iyo ugaasyadii ahaa waxay leeyihiin nin dhallinyaroo canaanan karno annaga gacanta ku dhigi karno na dhihi karo oreya saa ma ahne waa qaladay saan ka dhig ore saa ma ahne saan ka dhigan u baahannahay oday oo kusaga fadhiyo meel haysto ana lala hadli karino salaantkaa qaadayn oo telefoon ku dhegaysanaa markii dan usoo baxda keliya oday raadinaa uma baahan in leeyihiin sanadkan jaanis ayba noo tahay isley aad aa umahadsan tahay waxaan rajaynayaa hamigiina inuu meel marin doono laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halow barakaatu ha soo dhow walaal waa dhowa cagmadhige waa calitaasi suule aad baan kuu soo dhoweynayaa cali adiga xildhibaanada ololihiibaa socda yaad aad u jeclaa lahayd xildhibaanada deegaankaaga inuu kursiga kusoo laabto ama mid cusub arrintaa ka warna maalmahan waxaan arkayay xagga galmudug in dadku ay u xuslinayeen oy dadkii la hadlayeen ay lahaayeen hadlay doorta arrintaa la socotaa waa la socdaa horta kuraasta hadda waxay noqotay kuraasta ugu qaalisan kuraasta galmudug ama guud ahaan soomaaliya doorashooyinka ka socdo haye laakiin aniga xildhibaan ahaan inuu soo noqdo waxaan jeclaalahay xildhibaankii odowaa haye waa jeclaalahay inuu soo noqdo maadaama hadda oo daraad laba isbuuc ka hor iskoolo jaray maasha allah ceelal biyo qabay maasha allah badanna dadkiisu waa u qabtay waanu ambaliyana waana waajib saarnaayo kasoo baxay weliba markaa fiirisa galmudug dhinaca kale galmudug markaan u hadlo waxaan dhihi lahay sheekh cabdiqaadir cali cumarna sanadkii hore salaad jimcaad ayaa loo ballamaa la yidhi kadibna intii salaadii lagu maqnaayo la yidhi doorashaa dhacday sheekha wuu ku samray sheekha waa nin weyn oo diinle oo wax isku wadi karo aqoon maadi iyo mid diinna leh waxaana loo baahayaa qofka dadka isku wadi kara ma ahan maanta inaan lacag qaadano oo dhibaato ay noo keento macnaha mustaqbalka caruurtani inaan ka fakerno waayo waa in dalka iyo dalka kii wax u qaban kara in loo magaciisiyo ma gara waa hagaag cali nin xoogaala baad tahay barnaamijyo badan baad igala qayb gashay adoo warta nabadda jooga sweden jooga london jooga weliba xagga galmudug wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan oo laisla dhex marayo run iyo been in kursiga xildhibaanka qiimihiisu meeq u maraya qiyaastii wallaahi hadda kursiga xildhibaanka qiimaha hadda ugu sarreeya waa $5,000 lagu dhuftay 60 qof $5,060 lagu dhufto lacag badan waaye lacag aada u badan waaye laakiin haddana waxaa kaaga sii daran middaas ha
in ergooyinka xataa ilmaadeernimo loo qoraayo oo laga yaabo jifadan ama dad badan oo wada ilmaadeera oo laba qoysa inay qaataan 30 qof marka meesha xataa dhaqaale yar kaaga jabay marka xoog mustaqbalka aad sameeyso ma garan adiyad laakiin lacagtaasna waxa jira dad aan nabadoonna ahayn ama aan qorneen aan dadkii hore ku jirin oo nabadoonyo gacan ku rumisa meesha la keenay ayadana waxa u moodaa in maanta ay ku habboonaan maanta ay ku habboon tahay ummadan waajib qof walba la saaray iyo qofka inuu xilkiisa ka soo bixi karo deegaanka iyo dalkii waqf isku wadi karo oo dulqaad badan leh loo baahan ugu dambeystii waxaad sheegtay kursiga inuu kontan shan kun uu joogo lixdanaad ii sheegto lacag badan adiga dadkia waxaa laga dhiga ma ogtahay boqol iyo toban miya mise boqol iyo koowaa boqol iyo koowaa laga dhiga ha boqol iyo koodii laga dhiga marka waa inaad lixdan heeso waa hagaag ugu dambeystii ninka fiican ee xildhibaanka ee ilaahay iska cabsanaya laaruush maba dhiibayaba ilaa ilaahay uu ka baqaya siduu marka ku soo baxayaa ninkaasi aad islada ma ducu ku soo baxa wallaahi hadduu ilaahay maanta waxay taagan tahay macnaha horta annaga hadda waxaa jira social media qof walba ba wuxuu leeyahay boosta facebook waxaan ku qornaa annaga inaan nidhaahno maanta laaluushka aad qaadatay waxay dhibaato u noqon doontaa caruurtaada ee amaanta mustaqbalka caruurtaada ha iibsan sababtoosa inaad mustaqbalka caruurtaada aad iibsato iyo in aad maanta lacag markaa qaadato waxaa iibsatay mustaqbalka caruurtaada iyo kuwii deegaanka mustaqbalkooda marka inaad iibsan oo qofkii aqoontii leh dulqaadkii leh xilka ka soo bixi karo oo xildhibaan aan berri idili doonin ama aan dhibaato ii keeni doonin oo inuu waxya qabta maahan aan dib ii celi doonin in la doorta odayaasha iyo dhaqanka iyo dhammaan dhalinyarada aad iyo aad cali aada u mahadsan tahay nin xoogaalaa tahay waxaan rajaynayaa haddii qiimuhu kor u kaco ama hoos u dhaco barnaamijyada soo socda inaad nagula wadaagi doontaa daal la ka dhigo daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal studio london iyo barnaamijka arrimaha doorashooyinka laynka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu cagmadhigo aad iyo aad baan kuu salaamaya mid la mida walaal magacaaga halkaad joogtid magacayga waa mahad maxamed ashkir oo jooga waddanka uganda magaalada kambaala aad baad ku salaamaya kambala aad joogta dhaqdhaqaaqa soomaaliya iyo doorashooyinka waad la socotiin xaalkaasi waa sidee xaalkaasu niyo warta dewaa sida dadkii iga horreeyeyna sheegay waxa kan yidhaahdaan waa arrimo badan oo isku dhex firiqsan marka markii aan ka hadlo waxa kan yidhaahdo arrimahan hadda baarlamaanka iyo doorashadiisa laba qaabaan waxa kan u kala qaadayaa marka mid waa xildhibaanada iyo waajibaadka laga rabay inay qabtaan midna waa qaabka loo soo dooranayo qaabka loo soo dooranayo horta waxaan filayaa dee waa dadkii iga horreeyeyna waa sheegeen adigana waa dareemi kartaa soomaaliya oo dhanna waa dareemi kartaa oo qaab sharci ah oo waxa kan yidhaahdo nidaamsan ma ahan waa qaab iska qabaliya oo waxa kan musuqmaasuq iyo cadaalad darro badan isaga jirto waa qaab ku salaysan lacag iyo jeebka qofka ku salaysan ma garab aad iyo aad marka waxa kan yidhaahdo musuqmaasuq waa wax kasoo bilaabmaday bayska oo kasoo bilaabmaday ergadii iyo waxa kan la yidhaahdo oraygii iyo dhammaanba dee waxa kan yidhaahdo qaabkii asagu uu kusoo baxay waa qaab musuqmaasuq ahaa wahagaag markaa fiirisid marka halkaa culays baa ka jiri kara saa sheegaysid adiga uganda joogtaa nin soomaaliya tahay soomaaliya degaan ka mid ah kasoo jeedaa xildhibaanka afartii sane ee dheeraadka u dambeeya baarlamaanka ku fadhiyey dadka ma ka taqaan kaas unbuu lamid yahay boqolkiiba boqol waxa kan yidhaha waa isku wada mid laakiin anugu xildhibaannimo unbaan u aqaanaayo inuu imatalo laakiin waxqabad gooniyahu waxa kan yidhaha ii sameeyey iyo matalaad dabaho waxa kan yidhaahdo gooni igu sameeyey ma jiro de kolley waa un xildhibaan soomaaliyeed laakiin wuxuu igaga bedelan yahay baarlamaanka soomaalida ma jiraan magac ahaan buu igu matalaa laakiin mafac ahaan waxa kan yidhaha dee baarlamaanka kale uu lamid yahay soomaalida aad baan kuu salaamayaa kambala uganda joogta qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa barnaamijka daawadayaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haa wacalaykum assalaam universal soo maaha ha ha adigana walaal waa cabdishaafi oo kaasa wacaya magaalada kambaala doorashada ayaan rabaa inaan ka hadlo ha ka hadal walaal ka hadal ka hadal bilow walaal doorashada rajo fiican baan aada u rajaynayaa inay si nabada ku dhacdo ra-iisul wasaare roblena waa ku mahadsan yahay shaqada uu inta yar ku qabtay in laysku kalsoonaaday bay u baahan tahay shaqada uu qabtayna kalsoonida yare la siiyey ayay ku timid ma garatay si fiican
walaal hadeerto in dawladdi dhexe waa ka gudubtay in kubad waxay la taala maamul goboleedada marka hadaa iyo ogolaato halkana waxa raba laba maamul goboleed Puntland iyo Jubaland inaan fariin dardaaran aan halkan uga diro oo aan wax xajin lahayn kuwa kale ayaga laftooda maadaama aysan xajin lahayn ma ku dartid baa ku daray laakiin labadaa saafarta ku golantahay maya halka ay joojiyo okay shanta maamul goboleed waa isku mid xajiina male shantaba la hadal oo maxaa tiri maya waxa weeye waa ka cudur daaranaya Cagmadhige waxa weeyaan labadaas waxaanu laba sababood labada waxaanu la baxay marka koowaad waxa xuquuq dastuuriga u lahaa madaxweynaha inuu doorashada maamulo oo gudiga uu magacaabay ay maamulaan iyaga daraadood baa looga baajiyay ma garata waa gartay marka labaad walaalow dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo shaqada doorashada gudiga xaq u leh marka la magacaabay inay shaqada qabtaan aan wax eeda lagu waxaan ka wada qinin qofka marka wax u dhiibatay baa cadaaladdiisa suu wax u xukumay leega aan wali waxba inoo xukumin baa marka koowaad la yeeyay fariista inuu shaqadan uma qalataan oo iyaga daraadood looga saaray waa labo labadaa qodob daraadood baanu la baxay ma garata waa ku gartay waxaan codsanayaa marka madaxweynaha Jubaland iyo madaxweynaha Puntland walaalayaalow dad Soomaaliyeed baa tihiin madax Soomaaliyeed baa tihiin labadiina maamul goboleedna xagga dimuqraadiyadda aad dowladda dhexe ku eedeynayseen aad lahaydeen in lixdaa sana lixdaa bilood aan usoo jiitanay u cagajiitanay ee aan mugdiga u geli gaarnay waxay ahayd kelmadiinu inaad dowlad doorasho cadaalada la helo hadda idinkana waxa weeye labada golood ka tirsan doorasho cadaalada kama jirin oo Jubaland waa doorashada u dambeeyay Axmed Mowdo ku fadhiyay waxay ahayd saddexii keen reer hebel oo aanaha midka halka ay kaadi yah gadaalha noo celinin hore baan u soconaynaa doorashada soo socota maxaad ayaga fari lahayd intaas ku soo koob adoo raaliya waxaan fari lahaa dad badan oo musharaxiina baa inuu ku soo wajahan oo muwaadiniin Soomaaliya oo fikrado kala duwan aaminsan waxa weeyaan waxeeda yeeyeen ka soo gaarin waa fiican aad aad umaadsan tahay adigoo kambale jooga ayaa ugu dambeeyey cabdishaafi barnaamijka doorashooyinka iyo arrimaha soomaaliya daawadayaal waxaan rajaynayaa in xil gaari saaran yahay dowladda federaalk ee dalka soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare injineer maxamed xuseen rooble oo loo idmaday oo sida dad badan ay qabaanayna ka dhawaajinayaan meel fiican ay wax u marayaan bulshaduna ay qabto iyo didiilo xoog leh oo ah in barwaaqo iyo horumar la degi doono waxaa kaloo ay dadku yidhiideelo xoog leh ka qabaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deri madaxweyne Qoorqoor madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Cumar Finish iyo weliba dowladda dhexe oo iskaashanaya inay noqdaan kuwo ku dadaala sidii wanaag iyo horumar loo gaari lahaa waxaa laga filayaa odayaasha iyo guddiyada kala duwan rag iyo dumar inay si nabdoon ay wax ku qabtaan allah awoodda lena ay ka baqaan soomaaliya waxay u baahan tahay hal arrin oo keliya oo maxay tahay allaha awoodda leh in laga baqo haddii allaha awoodda leh laga baqo oo wixii uu reebay laga haro wixii uu faray dadka ay fartoomaan barwaaqo iyo horumar baa la degayaa ninkii xariga eeba ka haray ama ka go'ay lagooyo iyo dhibaato ayaa markaas uu lugaha la gelayaa waxaan rajaynaynaa soomaaliya meelay joogtaba inay ducaysato oo ay ku ducaysato allaha awoodda leh inuu u dambi dhaafo wixii dunub la galay xariga eebana ay qabsadaan horumarna ay gaaraan ayna meesha ka saaraan arrinta muddaba ay ku jireen oo ah isku maqanta lagu maqan yahay inaanay isku maqnaan oo indhaha ku qabtaan kuwa tooshka weyn ku ifinaya ayaga ku maqan si ay markaa dantooda u gartaan oo ay dalka iyo danta u hodmariyaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii arrimaha doorashooyinka iyo toddobaadkan cabdalla cumar mudhiir ayaa soo saaray saaxiibkay inta igala qayb gashay waxaan ka cudur daaranayaa inta u soo geli waayo laakiin barnaamijyo kale aan ka wada qaybgeli doono halka ugu dambaysa maxamed axmed xaaji cagmadhige wuxuu idin leeyahay intaan u yarahay intaan u weynahay inta jinkeya waa dhammaantiina meel kasta aad joogtaan tan iyo kulan dambe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh